معادka dowladaha hoose ee Soomaaliland ayaa maanta magaalada Burco toobar uga furay shaqaalaha dowladaha hoose ee degmooyinka Burco, Ceeri, Gaabo, Laascaanood, Oodweyne iyo Caynaba. Toobarkani oo socon doona muddo shan cisha ayaa mid ka qayb galayaasha lagu toobari doono inuu ka caawiyo kuna hago shaqaalaha degmooyinka sida ay doorarkooda shaqo ee maalinlaha ugu fulin lahaayeen si hufan iyadoo awoodda la saarayo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka nidaamyada shaqada. Furitaanka toobarkani waxaa goobjoog ka ahaa madaxda ugu sarreysa maxadka dowladaha hoose مدح كسعوتة وزارة دهر ماه قدها هايدها UNDP يونسف إيا ماير كحيجين كدق مدى برعو وغورين بوحا فافاين كبحيي فايدوين كلاقا دحل دونو توبر كاني أغاسمها معامل كي مالية دي محد كدورضا هوسي سومالي لان خالد عبد الرحمن مال وحانا كميدا هاد اللذي سيسي داتان وانكفر حسانا إنا سوها جيبتين تبابر كان وجيدد اوين ايا تبابر كانو تمادين وحاوي بلين أقونتين إيو شقوين كأدك حيسان degmooyinkiina kor loo qaado oo idinka dhexdiina aad isbarataan aad aqoon kala faa'iideysataan oo maaragtay khibradda iyo qolo walba degmada ay la joogan inay share gareysaan oo dhexdiina kala faa'iideysataan ujeedada ugu weyn ee tababarkan aan u qabtay macad ahaan oo u qabtay macadku waxa weeyaan inaad ku barataan qaabka shaqaalaha loo dalacsiiyo qaadimistii waxa weeye waxa iyada ka meesha kale yaalay sidee in gawaadhida iyo procurement ki loo maamula waxa ku jira oo iyadana baran doonta sidee filing ka loo sameeyaa hadar qoraalkii marka shir la isugu yimaadee qoladii golihii fulintii yimaadee shir isku timaadaan sidee maaragtay hadar qoraal looga sameeyaa archiveski iyo sidee filing ki loo sameeyaa wax loo fail gareeyaa waxyaabahaas ugu muhiimsanaan doona waxyaabahaas halkan ku baran doontaan macadkuna wuxuu u aasaasan yahay oo u diyaarsan yahay in uu dhammaan kor u qaado tayada iyo tababarada uu siinayo shaqaale weynaha dowladaha hoose ee dalka oo dhan waxa weeye kana waxay ka tahay un qayb ka mid a tababaradaas uu macadku u qabto shaqaale weynaha insha allah iyagoo intaa ka dheer oo ka faahfaahsanna wayn iskugu iman doonaa kolley kii ugu dambeeyay noqon maayo laakiin waxa weeye kuwii uu ku bilaabmayay weeye insha allah خالد إبراهيم أو كسعودي وزارة أرمها الجدها هي محمود عمر حسين أو كسعودي هاي ده UNDP يونسف أو قيب كا مشروع مع ملدات تشنتا UNGBLG ودن كود هالك هسيكا ذي يهاد لدو دي وحكم ده هسيدا تن هاوشنا يمشونا كل واحد ينص عضو تمدش عشاء وحنا لو ترجع لي إن دمويك لو توبرا ما من هي مارين تشقارها يسوق ما من تحفيسي ربع برما مشكل واحد لقى سوء الجري لا بدك ما خرى أيوة هو بركان وصل سعد متى طبعا كعشاء ودم بي بورمة بربرة ما أنت واحد شو من أبوه مركا كل وجه دهان وحال لو ترى جري سين لو وصل عندك دولة هوسة وبرت وجوده وبرشة أديك جالسيسة عم بقول ده تجسة سادر هذا واحد مهم نقطتي إن عدود الشغالها يا ما مرقى حفيسة ضو أي هلان أقوم بإرادة يتوه برلحريرة si bulshadii iyo ummadii loo gaarsiiyo adeeg hufan oo tayadii loogu talagalay leh kulanka wasaarad ahaan iyo demaxadkii tababarka dowladaha hoose waa labo isku mid ah barnaamijkan waxaan rajaynayaa insha allah muddada shan tacshe soo socota inuu noqdo mid marka la tagteen degmooyinkiinii wax badan ka bedeli doona adeeggiinu haynay bulshada waxaanan leeyahay markaa kulay inaynu ilaalino shan tacshe u dhabar adeegno iskuna dayno inaynu cilmiga iyo kulli cilmiga leenay tababarka in bartan ka helay aynu ku daqbaqno shaqooyinka degmooyinkii aynu ka nibaanay marka kulli ka wasaaradahan aad baan ugu faraxsanahay waana arrin u baahan in kor loo qaado tababarkana siduu sheegay agaasime khaalid kulli ma noqon doono kii u dambeeyey ee wuxuu noqon doonaa kii u horreeyay insha allahu tacaala tababarkan aynu maanta iskugu nimid wuxuu ku saabsan yahay laba qaybood oo kala ah maaraynta shaqaalaha iyo maaraynta xafiiska marka labada qaybaodba haddaad eegto waxay ka tirsan yihiin tababaradu waxay u kala baxaan qaar la yidhaahdo afka ingiriiska lagu yidhaha back to office trainings waa waxa ku saabsan horta inaad gurigaaga hagaajiso inaad xafiiskaaga hagaajiso qaarna waa qaar la xidhiidha service delivery adeeg bixinta oo u baahan xirfad ka qoto dheer tan tusaale ahaan adeegyada ay dowladaha hoose bixiyaan waxaa ka mid a caafimaad waxaa ka mid a waxbarasho waxaa ka mid a biyo waxaa ka mid a wadooyin waxaa ka mid a maaraynta qashinka waa dowlad yar oo hoose oo dhammaystiran oo dowladda dhexe u dhiganta marka waxaa laga yaabaa intaas oo tababar inay adeeg bixinta la xidhiidhaan kuwaas markaa waxay u baahan yihiin xirfado ka qoto dheer oo ka heer sarreeya kuwan
لكن سومرد واحد راح هذا مركا جورجيا جهجات شيسو أيد ملك أنا كشقين كرت مركا حفيسة الحاجات شيو النظام كحفيسة الحاجات شيو إشقالها الحاجات شيو النظام كمارين تل الحاجات شيو إشقالها وحكوسه بحكرة هديل الراعو نظام كشقالها يحيرش ودي جسنا هديل الراعو هديل إسا شقالة حرفض له وأقل ما إني بحيان مركا أدي جيدو ددوينها لسيني labad hadii marka labada qaybood ee tababaradu ay yihiin ba amba ka adig bixinta la xiriira ama ka la xiriira xafiisada iyo shaqaaluhuba ma aha halkeen u soconno halkeen u soconaa waxa weeyaan in aynu adeeg hufan oo wanaagsan oo dhameystiran oo raali laga yahay aanu siinno dadweynaha mas'uuliyadaasina waxay ugu sareeya ee ku soo noqotaa waa golaha deegaanka la doorto oo hoggaaminayaan maayirka iyo maayirka xigeenka marka si loo gaaro ujeedada waa inay shaqaaluhu ka tababaraan waa inay ka dhigan kuwa xirfad leh waa inay ka dhigan kuwa u qalma inay adeega bixiyaan marka mas'uuliyadda ugu sareysa waxa la golaha deegaanka iyo hoggaamiyashooda marka tababarka iyo waxaan aanu bixinayno dhan hay loobina halkeen u soconaa waa marka dambe hooyada ee maxaan ilaahdaa ay u soo doonaysa adeega xanaanada ilmaha waxbarashada u soo doonaya iskuulka qofka da'da ee dariiqa maraya qashinka guriga laga qaadayo caafimaadka waxbarashada biyaha waxa suuyan marka mas'uuliyad baa dhamaantii ina saaran mas'uuliyadaas marka waa inay halkan ka bilaabato dhankiisana waxa halkaasi ka hadlay meeyir ku xigeenka degmada Burco Muqtar Cabdi Baaryare wuxuuna ka qayb galayaasha tababarkaasi ka socday degmooyinka dalka ku soo dhaweeyay degmada Burco runtii sida mas'uuliyiintii horeysay ay uga faaloodeen ay u falanqeeyeen ayuun baan la qabaa ahmiyadda tababarkan inuu leeyahay maanta halkan inooga furmaya runtii waa idinku soo dhoweynaynaa degmada aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa shanta cisho inta tababarka idin siinaysa iyo inta qaadanaysa martida noo ahba insha Allah inaydan isqariibin baan u rajaynaynaa waxaad timaadeen gurigiinnii iyo degmadiinnii iyo dowladda hoose runtii soo ah deel fudhabar soo ah oo isku wada tiirsan aad iyo aad baan runtii soo dhoweynaynaa tababarkan runtii ka mas'uul ahaan waxaan qabaa inuu qiimo weyn leeyahay markaan xogogaal u nahay xafiisyada iyo shaqaalaha intaba inuu ahmiyad weyn u leeyahay baan runtii u qabaa cidda noo qaadanaysa ee noo metelisa ka degmahan runtii waa shaqaalahan kalsooni badan ka qabno inay wixii halkan ka soo qaateen annagana noola iman doonaan cidda kale xiriir lana ay kulli ku sii tababari doonaan oo uga faa'iideyn doonaan waa Maxamed Ibrahim British TV-ga qaranka Somaliland Burco.